قدوميها قبل كم رضي شيح مضانا الشامع حاجي أحمد عبدي وما تقار كم دور فديانا ذا كل هذا يحفيز كيسا ايا وحا وكور رمي هالكا أمرا يو برنامج كشاقا قران قدوميها قبل كم رضي شيح مضانا الشامع حاجي أحمد عبدي ايا سيدو كلب برشادة أشيغي إن برنامج كاللقوة دي إنو صوحر مو مانتو أو خميسا balse barnaamijka shaqo qaran lagu daray 7 isho oo uu soo xirmi doono maalinta khamiista oo ay bishu tahay 24ka bisha 12aad khamiistan maanta ila khamiisteeda ayuu xirmi doonaa in waxaan ku wargelinayaa dhamaan dhalinyarada guud ahaan gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex inay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb gali lahaayeen barnaamijka oo socon doona wiiga dambe insha Allahu hawshu way socotaa way idinka arka halkan waxa iska diwaan galiyay dhalinyaro kun ku dhaw ayaa hadda soo xareystay araajidoodii codsiga inay ka qayb galaan barnaamijka shaqo qaran waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inuu guul ku soo gabagabeeyo doono geesta kale gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex mudane Jaamac Haaji Axmed waxa uu faahfaahin ka bixiyay bal faa'iidada ugu jirta dhalinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha barnaamijka shaqo qaran asagoona halkaasii ka sharaxay barnaamijkan shaqo qaran inta uu socon doono asagoona faahfaahiyay qaybo ka mid ah barnaamijkani barnaamijkaas oo ah runtii barnaamij qiimo badan oo wax badan ku soo kordhin doona dhalinyarada Soomaaliland waxay gelayaan 3 bilood oo tababar ah markay tababarka dhameystaan waxay gelayaan 9 bilood oo shaqo qaran ah 9 ka bilood markay dhameystaan waxay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dawladda ee laamaha kala duwan ciidamada wasaaradaha dawladda iyo dhammaan laamaha dawladda wa maxamed xuseen ibraahim zam news tv magaalada hargeysa